gudoomiye ku-xigeenka degmada farweyne mudane maxamed xasan guuleed oo warramaya telefishinka qaranka jamhuuriyadda somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladdii biyola'aaneed oo soo foorsaatay degmada farweyne iyo arrimaha ay ka mid yihiin qaadashada kaarka codbixiyeyaasha iyo sidoo kale tallaalka covid-19. ugu horreyna gudoomiyuhu waxa uu ka warbixinayaa xaalad biyola'aaneed oo soo foorsaatay degmada farweyne oo uu sheegay gudoomiyuhu in wakhtigani ay degmadu ku sugan tahay xaalad aad u adag. degmada farweyne waxaan ka warhaynaa in ay soo wajahday markaasi xaalad biyola'aaneed oo imika labadii bilood ee ugu dambeeyeyba waxaa ka jirtay xaalad biyola'aaneed oo aada u daran. waxa weeyaan markaa 3-4 tuulo iyo populationkayga hoos imanayayba maanta meel alla meel markaasi iyo wax alla wax ay markaasi dadka iyo xooluhuba ay markaasi ay cabbaan ma hayaan. marka waxa weeyaan waxaan halkan aan codsi dheer uga gudbinayaa dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, ganacsatada iyo qurbijoogta iyo qolqoljoogta kasoo jeeda markaasi degmada farweyne inay markaasi xaalad gurmad degdega ay la soo gaaraan, maadaama oo ay ku jirto degmadu markaasi xaalad biyola'aaneed aada u daran oo xayawaankii iyo dadkii iyo xoolihiiba ay markaasi ku jiraan inay halis ugu yihiin inay biyola'aan ay markaasi u dhintaan. marka waxaan leeyahay hay-adaha markaasi dowladda iyo hay-adaha markaasi maxalliga ah iyo markaasi hay-adaha madaxa banaanba waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad idinka codsi dheer iyo codsi gaabanba halkan idinka soo jeedinaa inaad degmada markaasi la soo gaadhaan wixii markaasi karaankiina ayaad cid kasta ay kari karto, cid kasta oo markaasi degmada markaasi ka naxaysana waxaan halkan baaq dheer ugu jeedinayaa mar labaad inay markaasi degmadu ay ku jirto xaalad biyola'aaneed oo daran. xaaladda biyola'aaneed waxa weeyaan hal booyad biber dhaweyd noo keeneen markaasi qolooyinka abaaruhu, halka booyadoodna degmada aada iyo aad bay markaasi ugu yartahay, wax alla waxay ka tarataa ma jirto. waxaan leenahay booyadahana hala noo soo badiyo xaaladda markaasi degmada ka jirta ee dhinaca biyola'aantuna aada iyo aad bay u daran tahay. waxaan leeyahay gurba degdega dadka iyo dadkaba halala soo gaaro ayaan leeyahay. geesta kale gudoomiye ku-xigeenka degmada farweyne mudane maxamed xasan guuleed waxa uu ka warbixinayaa qaadashada kaarka codbixiyeyaasha isagoona farrin u diray komishanka doorashooyinka qaranka. sidoo kale gudoomiye ku-xigeenku waxa uu faahfaahinni ka bixiyey tallaalka covid-19 oo dhowaana degmadaasi la geeyey. waxaan halkan codsi dheer ugu gudbinayaa komishanka doorashooyinka qaranka in ay markaasi deegaanada xuduudka ku yaala maadaamay boqolkii marka la yidhaahdo 80% aanay dadkii qaadan kaararkii, sababtuna ay tahay waqtiga oo yaraa iyo xaaladda biyola'aaneed ee dadku ay ku jiraan oo ay dadku qof kastaaba uu markaasi sidii uu sabatin bixin lahaa neefafka yaro xoolaha ee uu haysto iyo markaasi dadka uu markaasi mas-uulka ka yahay ay ku jiraan. waxaan codsi dheer ugu gudbinayaa halkan komishanka doorashooyinka in goobaha xuduudka ku yaala ee ku teysan degmada farweyne sida wada makaahiil, farweyne iyo bedermaan iyo wada briis in ay waqtigan noogu kordhiyaan oo muddo 7 ah noogu daro. wasaaradda caafimaadka aanu aad iyo aad uga codsanana iyadana inay noo soo kordhiyaan si dadka oo dhan insha allahu loo tallaalo oo aynu u samata bixino markaasi dadkeena, maadaama dadku weliba dad jilicsan yihiin oo xaalad abaareed iyo xaalad biyola'aan ku jira.